kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba halkani waa telefishinka shabeelle ku soo dhawaada qodobada ugu dooroon wararka aan idiin hayno ilaa iyo lix qof ayaa lagu waramayaa inay ku dhinteen tiro kalena ay ku dhaawacmeen qarax ka dhacay magaalada gaalkacyo ee gobolka mudug saacadihii lasoo dhaafay qaraxan ayaa waxa uu ka dhacay hoteel ku yaalla halkaasi oo ay ku shirsanaayeen saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed kaas oo ahaa gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxaa oo ku qarxay bannaanka hoteelka madaxweynaha maraykanka donald trump ayaa saxiixay sharci muddo sannad ah oggolaanaya wejiga koowaad ee dayncafinta soomaaliya maraykanka ayaa soomaaliya ku leh deymaha ugu badan iyadoo la rajaynaya in soomaaliya deymaha laga cafiyo horraanta sannadka soo socda madaxweynaha maamulka puntland siciid cabdulaahi deni ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyey sanad guuradii ka soo wareegtay markii ciidamada booliiska la asaasay oo haatan laga joogo 76 sano oo garowa lagu qabtay madaxweyne deni ayaa ammaanay doorka ciidanka booliisku ay kaga jiraan sugidda nabadda iyo ammaanka isagoo intaasina ku daray in puntland ay ka shaqaynayso xoojinta awoodda ciidankaasi hay-adda laanqeyrta cas ee i c r c ayaa waxa ay sheegtay in 200,000 ay saameeyeen dabaylihii roobabka watay ee ku dhuftay qaar ka mida deegaanada bari iyo mudug ee soomaaliya hay-adda ayaa waxa ay sheegtay in 7 qof ay ku dhinteen dabaylaha oo burburiyey wadooyin guryo iyo adeegyo kale oo keenayna wadooyinka qaar inay go-aan hoggaanka taliska qaybta lixdanaad ayaa ku baaqay in wixii maanta ka bilowday saraakiisha iyo ciidamada ay u diyaar garoobaan dagaal ka dhanaa xarakada al-shabaab maamulka koonfur galbeed ayaa ku jira dadaal uu doonayo in lagu sugo ammaanka deegaanada hoostaga maamulkaasi siyaasiyiinta maamulka puntland ayaa soo dhaweeyey in xilligan puntland laga hirgeliyo doorasho 1 qof iyo 1 cod ah maamulka puntland ayaa dhowaan waxaa mas-uuliyiintiisu ay la kulmeen xubno ka socday beesha caalamka oo ay ka wada hadleen waxyaabaha muhiimadda leh ee soomaaliya sugaya sannadka soo socda oo ay ku jirto doorasho guud ahaan dalka ka dhacda madaxweynaha dalka kuuba miguel diaz canel ayaa u magacaabay wasiirkiisa dalxiiska manuel marrero cruz ra-iisul wasaaraha kuuba waa jago muddo 40 sano aan soo marin dalkaasi hogaamiyihii hore ee dalka kuuba fidel castro ayaa baabi'iyey xilka ra-iisul wasaaraha sannadkii 1976 dastuurka cusub ee dalka kuuba ayaa soo celiyey jagadan horraantii sannadkan master marrero oo 56 jir ah ayaa qaadan doona qaar ka mid ah mas-uuliyadaha uu lahaa madaxweynaha dalka kuuba ugu dambeyntiina daawadayaal madaxda dowladaha galbeedka afrika ayaa shalay waxa uu shir uga furmay caasimada dalka nigeria ee abuja waxaana ajendaha ugu sarreeya shirkooda uu yahay sidii loola tacaali lahaa kooxo hubaysan oo dhibaato xagga amniga ku haya dhowr dal oo ku yaalla galbeedka qaaradda afrika madaxweynaha dalka nigeria muxamedu buhaari ayaa guddoominaya kulan madaxeedkan oo ay ka soo qayb galeen ilaa iyo 15 madaxweyne qabsoomidda kulankan ayaa ku soo beegmaya xilli madaxweynaha dalka faransiiska emmanuel macron oo socod ku maraya galbeedka qaaradda afrika uu sheegay in ciidamada faransiiska ee jooga dalka mali ay iskahorimaad ku dileen ilaa 33 mintidiina guud ahaan daawadayaal warkiina waa naga intaas